dumar ruuxa isbarataan ka raysan maye wabu ku riyaqa inayay rag iyo dumar ruuxa isbarataan ka waxa laba qaybood laba arimood baa ugu muhiimsan midii waa cilmi baaris ay sameysay safii oo mowduucan barbaarinta carruurta ay ku sameyso aqoon ahaan ayaa ka muuqata talabaadee kale waxa weeyaan waxa ka muuqda waayo aragnimo say hore u sheegeen qoraayaashii hore maadaama hooyo toddoba carruur la tahay waa aragnimadeedii baa ku jirtaa marka waxyaabaha ugu qiimaha badan marka la eegayo sheega waa in aan aqoonna ka muuqata waa aragnimo ay ka muuqata marka labadii arrimood ee loo baahnaa buugga way ka muuqdaan hal fariin baan idin siinayaa oo ah in aad qoraaga dhiiri gelisaan buuggiisa iibsataan hawl baa gashay buuggan waqti baa galay wax meel laga soo minguuriyey ama koobi ambasti ku yimid ma aha waxaan ku bogaadinayaa qoraaga mowduuca fiican ee ummadda anfacaya ee jihaynta ah ee tilmaamidda ah ee ay wax ka qortay waalidiintana dee waxyaabaha loogu duceeyo waxaa ka mid ah sida fiican ee ubadkooda ay u koriyeen waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira intaasaan ku soo koobayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hal qodoba ku jira runtii aan aada ugu bogay oo ah waalidnimada ma wax la bartaa makaa dhammaanteen waxaanu sawirannaa riyooyin qurux badan oo ay ka mid yihiin inaanu dhalno ubad dalya dadba anfaca ama in qofku ku riyoodo in ilmihiisu muxuu ahaa meel sare gaadho laakiin qaabkii loo mari lahaa ama sidii ilmaha looga dhigi lahaa ilmo najaxa oo kayrkii wax la qaybsadaa runtii iskuma taxaluujino waynu guursanaadeenna waxaan ku dhex dhacnaa nolol ah inaan aqoon badan u lahayn gabadhan buugga qortay toddoba ciyaalay leeday waxbarashay diyaarisaa master bay diyaarinaysaa ku saabsan tarbiyadda carruurta iyo dhiirigelinta bini-aadamka iyo qaybad noocaasa reer bay leedahoo wada arkaysaa buuggaasay qortay buugga qorisuusna sidiisa horta howl yar maaha inagana dumarkeen waxa laga yaabaa qofka waddanka iska joogaa marka uu gabadhu carruur yeelato in ay waxay qortay iska daayay xataa carruurta kale halali weydaba run ahaantii halkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadnaqayaa safiya oo aqoonteedii isugu geysay inay ka hadasho mowduuc aad muhiim u ah waxa weeyaan aasaaskii run ahaantii markayna eegnana aasaaskii nolosha ah aad baan ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb galo waanan u hambalyeynayaa qoraaga qoraa safiya waxaan leeyahay hambalyo hambalyo boog wanaagsan baa taabatay wax waddanku u baahan yahay baa taabatay hawl aada u muhiima baa taabatay maana qarin buugga gudihiisa laakiinse mar haddii ay haween ubad barbaarisay qortay oo aqoonna u leh sidoo kalena barbaarisay tacabka ay gelisay inay hablaheedu ku dhiiradaan marka horeba wax qorista oo ay hore ugu socdaan oo ay weliba kuwa qoyska iyo reeraha yeeshay ee khibradda hayaa ay ku dhiiradaan oo ay waxyaalaha mufiidka ah ee bulshada u faa'iideynaya qoraan rag iyo dumarba waa muhiim runtii qoraalka lagu dhiirado aqoonta aragteen wixii ilaahay subxaanahu watacaala waxyigiisa ku yimi mooyaane waxa kale waa khibrad iyo tajaarib la ururiyey waa tijaabooyin ama tajaarib la ururiyey iyo khibrad la ururiyey oo isku dayo iyo xulul iyo yacni xalal la ururiyey iyo afkaar dad curiyeen oo la ururiyey weeye khibraddaasay ka dhalanaysaa khibradda aqooneed ee ay haweenkeennu leeyihiin ee ay ku barbaarinayaan runtii waa khibrad ay u tabin karaan jiilal kale waa khibrad ay u tabin karaan dad dadyow kale.